salaada salaatul salaada ciidda ama ha noqoto midda carafo ama middan ciidulfitriga soon ka dambaysa ha noqoto salaadeeda, labada salaadood isku qaab baa loo tukada. Salaada ciiddu waa isku qaab. Qaabka loo tukanayana waa sidan soo socoto, maadaama dad fara badan laga yaabo inay muxuu ahaayey imaamka markay la tukanayaan mooye keligood hadday tukanayaan, laga yaabo qaabkii loo tukan lahaa inay waxoogaa ay garan waayaan baa dhici karaysa. inaan marka waxoogaa wax yare sharxaan jeclahay. Salaadu horta waa laba ragcadood, labada ragcadood waa sida soo socota. Marka hore ruuxu markuu salaada galo oo Allaahu Akbar yidhaahdo intuusan faatixada akhriyin, wuxuu toddoba goor dhahayaa Allaahu Akbar, Allaahu Akbar, Allaahu Akbar, Allaahu Akbar, Allaahu Akbar, toddoba goor buu saas dhahayaa. Takbiirta uu ku galay Allaahu Akbarta salaada uu ku galayo waa mid, taa kuma jirto. Toddoba kale ayuu takbiirsanayaa. Toddobadaa markuu dhammeeyo ayuu marka faatixada akhrinayaa. Faatixada markuu akhriyo wuxuu ka dambaysiinayaa suurad kale. Hadduu yaqaano ragcada hore faatixada, nebigu wuxuu ka dambaysiin jiray suuratul acla, sabbix isma rabbika alacla. Haddaadan sabbix isma aqooninna suurad kale, qul huwa allah dheh, birabbi naas dheh, birabbi lfalaq dheh, suurad uun kale faatixada ka dambaysii. Kadibna waad rukuucaysaa, waad ka soo toosi, labadii sujuudood baad caadi ula imaan, hal ragcad baa saa kuugu dhammaatay. Ragcadda labaad markaad u soo istaagto, oo dabcan marka ragcadda laga soo istaagayo Allahu Akbar baa lagu soo istaagaa. Markaad istaagto Allahu Akbarta aad ku soo istaagtay mooye, shan kalaad haddana ka daba dhahaysaa Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah, shan baad dhahaysaa. Kadib markaad shantaasi dhahdo, faatixadii baad akhrin, suurad baad ka dambaysiin. Nebigu wuxuu ka dambaysiin jiray suurat hal ataaka xadiidu lghaashiya, hal ataaka xadiidu lghaashiya, haddaad taqaano. Haddaad aan aqoonina suurad kale ka dambaysay, qul huwa allah, suurada suuraddii aad kari karayso adiga taqaano. Markaad faatixada akhrido, suurad ka dambaysiiso, kadib waad rukuucaysaa. Rukuucdaadu markaad dhamaysato, labadii sujuudood baa ka dambeeya, attaxiyaadkii baa ka dambeeya, salligii, sidaasaad salaadaadii ku dhammaysanaysaa. Marka labada ragcadood, midda horena waxay leedahay toddoba allahu akbar, midda dambena waxay leedahay shan allahu akbar oo faatixada ka horreeya. Sidaasay marka insha allahu tacaala ay ku fududdahay, wax adag ma aha. Gacmaha kor ma loo qaadayaa? Dhib ma laha haddii kor loo qaado. Walow nebiga sallallahu alayhi wasallam nascad kagama sugna, laakiin saxaabadiisa qaar ka mid ay ka sugantay, cabdullaahi ibn cumar oo kale, a'imada madhabka imaamu shaafici iyo way qabaan. Marka haddii gacmaha kor loo qaadana dhib male insha allahu tacaala. Khudbada ciidda ma la akhrinayaa? Laazim ma aha. Khudbada asal ahaan waxaa loogu talagalay banaanka weyne laysugu imaanahayo iyo imaamku khudbaynaya. Xataa xilliga uu dadku isu yimaadeen oo banki iyo banaanka laysugu yimid, uu dadka u khudbaynayo, khudbadaasi salaada laazimo iskuma xidhna. Haddaan la khudbaynin salaadu waa saxaysaa. Marka khudbada waxaa laga rabaa imaamka guud, meeshaa guud ee laysugu imaanayo. Laakiin hadday dadku gooni gooni u tukanayaan, sida hadda aan ka hadalno oo kale, iyo duruuftan ina haysata oo guryaha lagu tukanayo ama ruuxu goonidiisa u tukanayo, markaasi khudbo laazim maaha. Khudbo yacni waxa weye waa laysaga tegayaa. Labada ragcadood unbaa muhima. Salaaduna xataa haddii duruuftu caadi tahay, khudbada in la dhegaysta waxba laazima. Waakii nabigu uri sallallahu alayhi wasallam, waan khudbaynaynaaye, kii rabowna dhegayso, kii rabowna isaga tag. Sidaas wey macnaha. Marka salaadii ciidda sidaasaa loo tukan, guryaha lagu tukan, ruuxii keligii uu iska tukan karaa. Dadkii muxuu ahaayey guri ku wada nool, gurigooday ku tukanayaan, hal imaam bay yaa samaysanayaan. Sidaas aan sheegnay ayayna salaadii u tukanayaan, u sharaxnay. Sunnada nebiga waxaa ka mid ah sallallahu alayhi wasallam, salaadan ciidda ee ciidulfitriga intaan la tukanin ama loo bixin in wax la cunaa fiican. Weliba timir, dhowr xabo timira oo tiro isdheer ah in lagu afuro. Xadiidka Anas ibn Malik radi allahu tacaala canhu ardaa, sida uu sheegayo, kaana laa yaqduu yowma alfitri xataa ya'kula tamaraat. Nebigu muusan kallihi jirin ciidulfitriga, ciiddan muusan u kallihi jirin ilaa uu timira cuno, xabado timir ah. Riwaayo kale waxay leh, wakaana yaakuluhunna witran, tiro isdheer buu u cuni jiray nebigu sallallahu alayhi wasallam. Yacani waxa weye saddex, shan, toddoba,
tirada isdheer intaan salaada la tukanin in wuxuun afka la geliyo, xataa timir haddaadan haysanin wuxuun in afka la geliyo oo la cuno wax la cuno ayaa sunnada ah, salaaduna markaa ka dambayso. Waxaa sidaa ka duwan ciidda carafada, iyada waxaa fiican marka salaada laga soo noqdo kadib in la cunteeyo. ciiddan hadda aynu ramadaankana yacni intaan salaada la tukanin in cunto la cuno, timir gaar ahaan la cuno, ayaa nabigeenna sal alay wasalam hadigiisii ah iyo dariiqii rasuulkeenna sal alay wasalam inoo jideeyey. waxaa kaleeto iyadana muhima masalada qabayska, oo iyadana in badan laysu weydiiyo, iyadana waxa wey dhib male in la qabaysto way fiican tahay, lawalow uusan ciidaha in loo qabaystay nas cad oo nabiga ka sugan ma jiro sal alay wasalam, laakiin saxaabadiisa qaar ka mid ay ka sugan tahay, imaamu shaafici iyo imaam maalik iyo a'imaduna way qabaan, gaar ahaan markii laysu imaanayo meel dad isugu imaanayaan ay tahay sida salaada jumcad oo kale, si uusa ruuxa muxuu ahaay aan looga dareemin muxuu ahaay wax jirkiisa kasoo baxayo oo la kahado si aan loo dareemin, bal in lays udgiyo oo lays carfiyo, dharka quruxda badan la qaato, dhar cusub hadduu yahay, kaagii horood nadiifsatay hadduu yahay, laana ciidani waa shaciiro wey, shaciiro weyn oo calaamad weyn oo calaamaadka diinta ka mida weeye in la farxo, la damaashaado, muxuu ahaay cibaadadaas weyn lagu damaashaado, waxyaalaha mubaaxaadka ilaahay inoo baneeyay lagu damaashaado, muxuu ahaay ayay ka mid tahay oo laynoogu jideeyey, la muujiyo marka cibaadada in la yaani wax weeye in la muujiyo. walow hadda duruufahan aan hadda ka hadlaynay ina haysta ay tahay xaalad istitnaaya oo aan horey inoo soo marin, haddana inta tabarteenna ah, inta tabarteenna ah inaynu cibaadadaasi muujino oo muxuu ahaay ciiddaasi muujino, shaciirada weyn la muujiyo, kolba intii dabara iyo duruuftu kolba intay saamaxayso, iyadana wax weeyaan waa laga maarmaan. waxaan ku gabagabaynaynaa ramadaanka gabagabadiisa iyo soonka dhammaadkiisa, waxyaalaha aad laynoogu jideeyo ilaahay aad u jecel yahay waxaa ka mid a inaynu badinno takbiirta, sida ilaahay tabaaraka watacaala inoogu yidhi ama inoogu sheegay soonka markii uu aakhirkiisa ka hadlahay, walitukmilu lciddata walitukabiru llaha calaa maa hadaakum, si aad muddada u dhammaystirtaan ilaahayna u weynaysaan hanuuninta uu idin hanuuniyey daraaddeed, walacallakum tashkuruun, iyo inaad ka shukridaan ilaahay tabaaraka watacaala wax weyn buu ina waafajiyey, bishii baa inoo dhalatay, way inoo dhammaatay, marka allah in la weyneeyo oo qalbiga ka weynayso, carabka ka weynayso, dhaqan ahaan iyo xubnahaagu weyneeyaan rabbi tabaaraka watacaala, hidaayada iyo hanuunintu ina hanuuniyey, khayrkii badnaayu ina waafajiyey, inaynu ka shukrino. takbiirtu marka waxa weeyaan allahu akbar allahu akbar allahu akbar, takbiirtaasi ciidaha la qaado, xataa haddii banaanadii iyo meelihii laysugu imaanayo masaajiddii suuroobi karaynin, guryaha iyo xaafadaha iyo jidadka la marayo takbiirta in kor loo qaado, iyadana waxa weeyaan waa hadyigii nabigeenna sala allahu calayhi waalihi wasalam, waana shukri aan ka shukrinayno oo aan u mahad celinayno allah tabaaraka watacaala khayrkii iyo wanaaggu ina waafajiyey. ilaahay tabaaraka watacaala takbiirta iyada ah waxay ku eg tahay waxaa la bilaabayaa isla subaxnimada ciidda ilaa subaxda ciidda la wadi karayaa, markii salaada ciidda la tukadana takbiirtu markaasay ku eg tahay. waxaan ku gabagabaynayaa munaasabadda ciiddan inoo soo socota, ilaahay tabaaraka watacaala nabadha inagu gaarsiiye, waxaan aada uga digayaa waxaa badan ciidda marka la gaadho inay dadku damaashaad iyo fantasiyo iyo waxyaalo fara badan ay sameeyaan, walow hadda laga yaaba wax badan inaysan sidii u dhicin, haddana waxaa dhex gala iyadoo bannaan tahay inaynu damaashaad iyo muxuu ahay rayrayn iyo farax iyo waxyaalo badan inaynu muujisano nicamka ilaahay ina siiyo tabaaraka watacaala, haddana marar badan waxaa dhex gala munkaraad iyo mukhaalafaad shareecada khilaafsan iyo waxyaalo aan loo baahnayn, waxyaalo badan oo dhaqan xumo ah, waxyaalo badan oo khaladaada ayay dadku ku kacaan oo faraxa iyo damaashaadkaasi u geeyaayo uga sii gudbaan. arrintaasi marka waxa weeye laga taxadaro, ilaahay nicamkuu ku siiyey, soomaalidu waxay yidhahdaan boqol soono bakhti ku afur, intaad ramadaan oo dhan soo soomanay soo cibaadaysanaysay, inaad ciidda aada muxuu ahay aad qasato oo aada macaasi iyo dunuub iyo khaladaad iyo si khaldan aada farxi u isticmaasho waa halis weeye, waa khalad weeye. meelahaasoo kalena waa munaasabaadka la doonayo in ilaahayna la xuso tabaaraka watacaala, nicamku inu siiyeyna ka shukrino, yacni wax weye aadna isu ilaalino, gaar ahaan caruurta iyo da'yarta in aada loo ilaaliyo oo laga ilaaliyo in aysan yacni wax weye waxyaala khaladaadka ah iyo yacni munaasabadan
inaysan yani wax weeye ayna u gudbin waxyaala ilaahay tabaaraka watacaala ka cadhoonayo, waxyaala shareecada khilaafsan, waxyaala laga yaabo muxuu ahaayey inay xataa cibaadaadkooda saameyn ku yeelato iyo aakharadooda in aad iyo aada looga taxadaro laga ilaaliyo weeye. ilaahay tabaaraka watacaala soonka maalmaha inoo dhiman ya ha takbiirta masaajidda inay ka baxdo way fiican tahay. masaajidda laga takbiirsado, allahu akbar laga yidhaahdo, waxay ka mid tahay mikrofoonadaasi, maadaama hadda nidaam diidayana uusan jirin, shaciirada iyo kor loo qaaday inay ka mid tahay sida aadaankaba hadda masaajidda looga aadaamo, in takbiirta laga qaado mikrofoonada aaday u fiican tahay. waxay ka mid tahay walitukabbiru llaha calaa maa hadaakum, takbiirta iyo shaciiradii la iclaaminayay unbay ka mid tahay. marka bisha waqti yare in waqtiga inoo laaban ilaahay nabad haynoogu dhameeyo, ilaahayna tabaaraka watacaala cibaadadii iyo acmaashii iyo khayraadkii aan samaynay ilaahay haynaga aqbalo. qabuulka ayaa muhima, ilaahay hayna aqbalo oo ilaahay tabaaraka watacaala haynoogu dambi dhaafo. allah tabaaraka watacaala cibaadaadka kale ka dambeeya digarasoonka iyo salaada ciiddeen hadda ka hadlaynayna ilaahay sidoo kale haynoo fududeeyo, hana inaga aqbalo. allah tabaaraka watacaala fi khitaami hadihi aljalsa waxaan weydiisanaynaa iyo ramadaanka gabagabadiisaba in ilaahay tabaaraka watacaala musiibadan inagu habsatay in ilaahay tabaaraka watacaala inaga qaado oo ilaahay tabaaraka watacaala caafimaad inagu bedelo, ilaahay tabaaraka watacaala intii dhimatay inuu u naxariisto, inta jiran caafimaadkoodii waayeyna ilaahay tabaaraka watacaala caafimaadkooda u soo celiyo, innagana ilaahay tabaaraka watacaala inaga badbaadiyo. هذا وبالله التوفيق، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم.